والمانتو كمال داري مجرو عيارو وكيس كدافو نو بريمير ليج مانتا سريا مجرو لليوك هشيغن نو ماسي نو عيار رونالدو مجرو مانتا يعياري تريانيقو ومحمد قدر او اه وري اد لوغي قانو مقدشا غار احان مركي تيمادو تبنتا حق عيارها كوبادا عكتا ايا وحا كوبو قضي احرونتا او كهول غلا اي قول اف ام اي كوتا لامقالة مقدشا مركو هوري ايا قدر وحو ايغو ورمي سيدا او كوبي لوي تبنتا عيارها كوبادا عكتا بعد ما سنتهي رشكا يونيفرس سودا وادا سؤال شدي ودي سي او عيارهان ايو وقتي ان كسو جري رنتي تاغرينمو الا ايو كسو بدن اون عياره كسو دخ جري داليرادي وقتي كوبدا عقتا وقتي وها سو جري هدا عيارهان هدا ديكوترادا ايو اونلاين كلو داونايو لايف كلو داونايو انترنت كان انو جيرين اي عيارو ان اد سو جلان جيرنيو لا سكون جيرني وقتي يدي كوبدا عقتو ان يعني تاغرينمادو انو سو هين إذا عدي يقول ريسين برنامج سبورتي كأخريو مركي يقول ريسين برنامج كلي دي بي ذاتك وحياة بها يريو قل لغصو بالله بها تامان وينو وحالي رنيو كابتان مكي شنكرتا كابتان ذاتك شنكرتين ما أنت قفك مكو حتى عاد كل عصب يا حتى ميكروفون مركي هوري يعني برنامج كوال لغصو ضدو وحن ساسئين وحالي اللايف بدن أقريسا مركي يقول ريسين برنامج أخر نيسا وانا برنامج بروغرام ذاتك الكوت عين أيا ما أنت ستصول سعونيسا أيا ذاتك وقود بنيسا ذاتك غارة وحلي محمد أنت بدن markeeti maado farsamadan oo isticmaalayo siyaasadu dhanka galaa oo kaftas kale waa gashtaa siyaasadii kubadii waxa ku daarin la soo maya ana kubti siyaasada ma gashto waan riidada xataa dhalinyarada markaan la hadlayo baraha bulshada aan kula hadlayay aad ku la hadlay waxaan riidada warmiyo kaftan sagashir way idinka weyn tahay ana kaftanka maldaariga aan ugu filan baan riidada kaftan aan ugu wax way rabnoon hadaan iska nahay horyaal ba horyaal waxa weyn ciyaarin waa soo gaba guwaan horyaal ba laqabanaya ugu dhamaanaya sanad dambe koox kala qaadaysa laakiin kaftan wax ma laga qaban karo sagaashiga bicla waa all time ee ka sirta ugu dartaa way socotaa bicla markeeti maado ciyaaraha waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo adeegsado arimaha bulshada qadar ama maxamed qadar wuxuu ka mid yahay wariyasha ama inta badan lagu jecel yahay dal iyo dibadda dhalinyarada aad ugu taxan wuxuuna laf dhawr u yahay dhalinyaro badan oo ku nool dalka gudihiisa iyo waliba dibadiisa oo barnaamijyadiisa ka baxa idaacadda Gool FM iyo waliba kuwa kale ee ka baxa baraha bulshada aad ay ugu taxan yihiin waxa weeyaan coronavirus vs banooniga buu ahamu tahay kamal daariga hadda waa la aryo bixinaya oo waxaan dhigi jiray kamal daariga la aryay hadda waa la aryo bixinaya meel baa iska gelinaya banoon warkiisa ma jiro wala kala ordaya adduunka saddexgal bulsho ma jiro kala ord bulsho weeyaan isku imaay maba jirta waxa mal isku imaanayo marka ciyaari waa la joojiyay wala jam league baan jirin premier league serie a iyo la liga bundesliga wixii ma jiraan baryahan marka baryahan waa la muuraysan yahay ilaa april ba la maqnaanaya marka laakiin ayagu muqta mucaaradka xukuumadistan liverpool xukuumadistan muqta waxay leeyinaya arku in kaar bahaysto horyaalkoodinaya dad qaar waxay leeyin laakiin niyada uu dejinayo bari waxa la lahaa ayagu horyaalka lama siinayo laakiin hadda waxa war ku soo baxayaa inuu sheegay inuu la siin doono laakiin marka ma jirto nidaam iyo qaacido iyo rule meel lagu qoray oo sheegay inuu yarka iyo horyaalka iyagu la siiyo magic ronaldo messi iyo magacay oo kala bixisay ha magic messi ha mr majoji ha labadaas aan ku tuuray umadooda aan horta labadaas marka aan banooniga soo arkay aan jeclaa labadooda aan ma jeclaan jirin odayaal kalaan lahaa oo aan ku tuuri jiray umada hadda macna waxaan leeyahay dadkii adduunkii la jaan qaadayaan umadooda lama haysan karo sasaraad marna waan messi marna waan ronaldo laakiin waxaan suuriyada odayaasha baan raadada macnaha waa ka dhaxd soo ciyaartoga odayaasha kamal daariga macnuhu way ka soo cayay kuwa waa goats kuwa ugu fiican kamal daariga waa loo arkaa ha Soomaaliya ayaa waxa ka mid tahay wadamada aadka lagu jecel yahay ama lagu xiiseeyo ciyaaraha kala duwan gaar ahaan ciyaaraha kubada cagta ayadoo xilli barasmaadkii lagu xasuusto Soomaaliya in kaalin weyn ay ugu jirtay ciyaaraha qaarada Afrika waliba ogow Champions League-kan meel banaahan buu iska yaalla Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka Universal TV Muqdisho